galkayda baan joognaa. Ujeedin meeshaan barkada ku taalla, kadib biyaha laga soo qaada, caagaas lagu soo bixinaa, kadib intaa la saaraa, kadib haddana tubo looga sii jiidaa, dameerkii xagga taagan tartiibaa loogu shubaa. Farsamo waxaa waaye oo si hagaagsan loo diyaariyey, balsamay aan fiirsan. farsamo aan weligii arkin maanta ugu horeysa. Maalintii meeqa jeer halkaan imaataa? Ma la gadaa biyaha halkan ku jira? Ma la sii iibiyaa? Waa la gadaa, waana maartay cid loogu shubaana way isagu cabtaa. Way xaraadii galay miyaa soo maya? Waa matoor waay booyada keentay. Booyada keentay. Meeqay ku keentay booyada halkaan? Hakee ka imaanaya ninkii biyahaas soo raad